بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانتا او اي تاريخ تايشان يو طبانكا بش جون لبكم يو لبيا لباتن وحان سوا فقصا قضب كساقاشانات فقرة دي سداء دستور كوميلغاركا جمهورية فدرالكا الصوماليا ان الدلك جمهورية فدرالكا الصوماليا حلك الرئيس الوزراء حكومة فدرالكا الصوماليا أمك عابي مضانة حمزة عبد برع وقرب كيغا ميديك تاتاقن حانقو آن كان كسليي مركان ايغي أقوانت وايا أرقني مدى يكرتدا عنكو أقانو مضانة حمزة ayaan u gartay in uu yahay qofka ku haboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba Raysal Wasaaraha cusub aniga oo dardar gelinayo howlgalkiisa waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo degdeg ah u meel mariyaan magacaabista Raysal Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaanan kula dardaarmayaa Raysal Wasaaraha in uu dardar geliyo kana kuna mashquula aadna oo uu howlgeliyo arrimaha hortabinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuwaas oo ay hortabintooda ugu horeyso amniga gurmadka abaaraha heshiisiinta horumarinta maxuu ahay bulshada ka hortaga dhibaatooyinka iyo aafooyinka ay sababaan dabaa cimilada isbedelaysa iyo daryeelka guud ahaan dadka Soomaaliyeed isla markaasna uu ka shaqeeyo horumarinta cilaaqaadka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay adduunyada inteeda kale isaga oo ka tallaabsanaya halheyskeenii ahay Soomaali heshiis ah dunidan heshiis la'ah waxaan rabnaa xukuumadda cusub inay noqoto mid dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo jiida isla markaasna danahooda ka shaqeysa waxaan ugu duceynayaa Ra'iisul Wasaaraha in Ilaahay u fududeeyo xilka culus ee xilliga adag ee maxuu ahaay Soomaaliya maanta ay maraysaa lagu aaminay loo magacaabay loo gartay aad iyo aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh وليد الفدرال في الصوماليا مدنى حسن الشيخ محمود ودهان شعب الصومالية يكون نول دلك قديسة يدبدي سبا وحنيكم السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدنى مدح وينه مهاد أردن وحي يسقنا تيلاه سبحانه وتعالى ودلك أن كسو دوجيي مرحلة أذك وقاضتي إنك بضن هلسنو oo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni ah. Maanta waxaan runtii cagta saarnay, isla markaana aan kaabiga u taagannahay inaan dhammaystirno hay-adaheennii aasaaska ama lafdhabarta u ahaa qarankeenna. Gudoomiye madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiillo. Wakiilladaasi waxay ka soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaarayso 39 muwaadin isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa farxadii runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la'eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal Soomaaliyeed oo aan helo kalsoonidaada taasoo ku qotanta inaad rumaysan tahay ama ay kula muuqato markaad qiimeysay in aan ka soo bixi karo shaqada adag eena hortaal. Maanta mudane madaxweyne waxaan ognahay ka sakow mashruucaaga damuuxa
ee aadka u ballaaran ee kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aad ku heshay oo aas-aaskiisu yahay dabcan faylasha waaweyn ama issueska waaweyn ee dadkan iyo dalkan hor yaalla oo ay kow ka tahay xasilooni siyaasadeed si loo abuuri lahaa, amnigaas si loo sugi lahaa, abaaraha dabada dheeraaday runtii sidii xal waara looga gaari lahaa, sidii dastuurka u dhiiso daba dheeraaday ee muddada dheer jiitamayay dib u eegistiisa loo soo gabagabayn lahaa, sidii lagu heli lahaa cadaalad iyo garsoor hufan oo uu dalkan yeesho, sidii wadahadalka walaalaheenna Soomaaliland looga nibkeeni lahaa oo looga gungaari lahaa, iyo sidii lagu abuuri lahaa dhaqaale ee loo horumarin lahaa dhaqaale, looguna abuuri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo da'da Soomaaliyeed shaqo, sidii loo hirgelin lahaa guud ahaan halku dhagga weyn ee ballaaran ee ay Soomaalidu oo dhan wada og tahay oo ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'ah. Intaas oo dhan waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Runtii waxaan ku faraxsanahay isla markaana aan aqbalay mudane madaxweyne inaan helay kalsoonidaada, isla markaana aad ii xulatay inaan noqdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihiia iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horreyso kadib dabcan kadib markaan helo insha allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha allah xukuumad taya leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa. Waxaan adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay nala shaqeeyaan, isla markaana aan dhammaanteenidu istaagno in aan u shaqeyno kana badbaadino dadkeenna dhibaatooyinka jira ee dabiiciga iyo midda kale ee runtii aan inagu ognahay ee aan la daala dhacayn muddada dheer. Aad baad umahadsantahay mudane madaxweyne.